shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa markii saddexaad si mug looga qayb galaya barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka kana howlgalay madxafka qaranka. Madaxda wasaaradda beeraha ayaa kuwa ay ka go'an tahay ka dhabaynta dhismaha dalka, diyaarna waa in ay doorkooda ka qaataan dib u dhiska dalka. Waxaa maanta u taagannahay kaltankeena saddexaad ee barnaamijka isxilqaan oo aan ka shaqaynay saaka madxafkii qaranka. Wasaaradda beeraha sidaa ogtihiin waxa waaye laba jeero horena way soo shaqaysay, haddana waxa waaye kaltankii saddexaad ay u taagan tahay. Wasaaradda waxaa ka go'an inay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka, waxaana diyaar u nahay habeen iyo maalin waqti alla waqti noola baahdo in la soo wici karo. Wasaaradda diyaarna ay u tahay meelaha la dayactiriyo dhan, tiyaatarada ha noqoto, mafska, laibrariga, meel alla meelihii beeruhu ku aali jireen, wasaaradda beeruhu inay dib u dhiraynayso, dhirtana diyaar u tahay. Muxuu ahay meel alle meeshi la diyaariyo disaynkeeda waxeed oo dhan shaqadaas inay quruxdeeda dhammaystirto, inay wasaaradda beeraha ay diyaar u tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha Xaamud Cali Xasan ayaa sheegay in barnaamijka isxilqaan uu guuleystay. Barnaamijkan oo ah barnaamij dadka niyadda loogu dhaseeyo, wacyigelin dhinac ka noqonaya, dhinac waxqabad ka noqonaya, dhinac waddaninimada dadkii soo celinaya, dhinac walba marka laga eego barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij guuleystay, barnaamij ummadda midnimadeedii iyo walaaltinimadeedii iyo salqaankii iyo waddanimadii soo celisay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Prime Ministerka Khayre oo arrintaas ummadda ku soo hanuuniyey. Waxaana wasaaradda beeraha si weyn ugu mahad celiya Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga isxilqaan. Hadda waa mashiin, wax kaloo yidhaahda ma aqaan, waa mashiin wasaaradda beeraha. Shaqadii loo diray in yar bay ku qabatay, shaqo kalaan u dirnay in yar bay ku qabatay. Waxaan leenahay beeraha sida loo tacbaayo si ka wanaagsan isxilqaan uga shaqeeya. Waan ka sugaynaa wasaaradaha kale sidaan oo kale inay u shaqeeyaan, ku daysadaan wasaaradda beeraha. Shaqada kadib, madaxda wasaaradda beeraha ayaa qaar ka mid a shaqaalaha guddoonsiisay shahaadooyin ay ku mutaysteen shaqo wanaag beeridda dhirta iyo ka qaybgalka barnaamijka isxilqaan iyagoo aan ahayn shaqaale rasmi ah. Dhinaca kale, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo kaltanka degmooyinka ku qornayd ayaa ka shaqaynaysa maktabadda qaranka oo ay ka soconayso shaqo. Annagoo ka socona degmada Wadajir ahaan, waxaan maanta ugu talagalnay inaan maktabadda qaranka aan ka shaqayno una shaqayno si volunteer ah. Barnaamijkii madaxweynuhu ku dhawaaqay ahaa isxilqaan qaybtiisii Wadajireed ayaan maanta ka soo qayb qaadanay maktabadda qaranka. Dalkan dhab ahaantii dal horey loo burburiyey ahaa, maantana waxaan diyaar u nahay inaan gacmaheena ku dhisno, gacmaheena ku burburino shalay, waxaan maantana diyaar u nahay inaan ku dhisno. Cabdirasaaq Xaaji Saleeban, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.